oo muhiim ah baarlamaanka sagaalad aan ii suurtagelin inaad suurtagelisaan baarlamaanka tobanaad arrintaasoo ah arrin aad u xoojinaysa wax ka bedelida nidaamka maamulka dowladda iyo kor joogteynta iyo la xisaabtanka xukuumadda arrintaasi waxa weyn mudanayaal haddii laydin keeno ra-iisul wasaare ama laydin keeno oo wata barnaamijkiisa cod iska daaya waqti ha la siiyo xildhibaanada waqti ha la siiyo 15 guddi ee baarlamaanku ka kooban yahay waqti ha la siiyo ay ka baaraan degaan barnaamijka oo xukuumaddaasi wato haddaan barnaamijkaasi aan la jeedin oo aan si fiican loo tifaftirin guddiyada ka baaraan degin kor joogteen aad samayn kartaan ila xisaabtan aad samayn kartaan ma jirto saa daraaddeed maanta lama dooran ra-iisul wasaare ma joogo dardaartaas waa idin horumarinayaa ku dadaala inaad maaragtaa arrintaasi aad u feejignaataan waxaan idin xaqiijinayaa arrin kale anigu qofna ima wato anigana qof ma wato qof aan aniga wadan karana ma jirto arrintaa waxay u muuqataa dadka ku habaaqaya inay tahay inay tahay marata character assassination waxa yidhaahdaa ama la yidhaahdo dhalan dil ba la yidhaahdaa af soomaaliga taasi waxaan u ballan qaadayaa dhammaan golaha kan aan u ballan qaadayaa dhammaan musharixiinta oo madaxweyneyaasha u ballan qaadaynaa in kulligooda si siman oo musharaxnimo ah oo keliya cidna aan martaa la musuqmaasuqin ama wax isweydaarin aan loo sameynin intaa ka bacdi walaalayaal haddii aad i doorataanna waxaan idinku hogaamin doonaa si dhexdhexaadnimo haddii aad i dooranayna waxaan ballan qaadayaa inaan xilkayga xildhibaannimada ah aan si daacada oo diinta iyo dalka iyo ummadda ku jirta aan u kirto. Asalaamu calaykum.